بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هرتوا إن سلام يا مرك هرة دمانتين ولا لها سوماليات هل كان يقدر دعوانا يا ميل والبود يقدر دعوانا إنسان هرتوا إن سلام يا وحنقول سلام يا سلام تسلام ك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ولا ليا لو أنت جرنا إنسان وايجرنا إنسان أنتي كليتنا وحن رام بلان سوكن شيء وما قاعد يقول حسين شامع حندوني يا ولا ليا لو ما أنت بلاك أنا سؤال إنك ويديو معني مركان سؤال له هاي ووح عقلي جيجا يجرش هذا إذا يجرد كيجا يوح عن كل يوم كرا يوح عن سوق قبل كرا وح كوين بندوني أنا كحظه وحدي أنا نو جرنا يو حنش على أنا قرطون كدس كتقو qofkii aan garanayna inay meebina u sheegan bal xilli galiyoon iraahdo bal walaala waxa waxaas weyna iraahdan jecel laakiin waxaan doonayaa maanta inaan idin sheego waxaan ugu aan garan waayay aan doonayaa balaadinku inaad la garataan idina ay aqli dhaanta idina ay garasho dhaanta idina wax xun igu soo kordhin karta ayaan doonayaa bal inaan salaanta inaan su'aashan weydiyo waxaan la hadlayaa runtii xaqiiqatan dadka Soomaalida qaybtooda intellectualka ah qaybtooda wax xun garanaysa qaybta garanaysa waxa xun iyo waxa san dadka garanayaan la hadlayaa lama hadlaya anigu runtii dadka qeyraysan xumaanta iyo samanta aan kala garanaynin habeenkii maalinku isku mid u yahay caydu iyo amaantuna isku si u arkaan aan ku lama hadlayo dii aad ku ha kamid tahay fadlan barnaamijkan kuma qoseyo waas iska daawan kartaa waxa runtii soo baxay oo aad u soo baxay soo ballaarinaya maalinba maalinka ka dambay soo weynaanaya in ragga Soomaaliyeed lacaayo marka ragga Soomaaliyeed leeyahay yaan ka wada ragga Soomaaliyeed marka aad maqasho waxa laga hadlayaa culimada kamida waxa kamida mas'uuliyiinta qaranka kamida waxa kamida aqoonyahaminta kamida waxa kamida dhalinyarada kamida kuwa hadda dhashay ba kamida kuwa aan dhalan ba kamida kuwa dhintay ba kamida maxaa la leeyahay marka yaa sacaynaya way su'aasho waxa runtii soo baxday in marka la yiraahdo ragga Soomaaliyeed waa sidaan iyo waa sidaan iyo waa sidaan iyo waa sidaan ba soo baxday waxa soo baxday gruubiyo runtii aad iyo aad u fara badan hal qof aan ahayn laba qof aan ahayn micnihii dad aad u fara badan oo Soomaali ah soo baxay popularity ku raadinaya magac ku raadinaya in ragga la caayo war hadalkayga si fiican haydiin gal walaalayaal wax yar baan doonayaa inaan ku jiro ma doonayaa in badan ku jiro waa su'aal qof kasto idin kamid ah raba bal inuu aqligiisa shiilo dadka aydin sheegayo popularity-ga magaca marka ku raadinaya in ragga iyo dadka Soomaaliyeed la caayo waxay sameysteen magacyo aad iyo aad u fara badan ayay sameeyeen waxa kamida in la yiraahdo mincha dhudhub waxa kamida in la yiraahdo calool kus waxa kamida in la yiraahdo feera yare waxa kamida in la yiraahdo magacyo noocaas aad u fara badan oo aan la soo koobi karin baa kamida magacyadaas waxaan runtii marka aan isweydiinayaa markii raggii ama gabar kasta oo Soomaali ah inta aaminsan ragga intaa dhahaysa su'aabo Soomaali ma dhalin waxaan ognahay dee qofka bini'aadamka qofka dhalay umbuu raaca jiin waxa yaala jira qofka bini'aadamka jiinkiisa iyo bloodkiisa DNA-giisa waxa ku jira umbuu dhalaa geed kasta dhacankiisu dhalaa marka waxaan garan waayay markii raggii sida laga dhigay oo sida loo af lagaadeeyay war haddadka af lagaadeenayo gabdhaha ah ee caaynaya ragga oo xataa xushmada culimada iyo dadka kale to iyo kuwa ay wax kala dhaxeeyaan aan ahayn ee banaanka jooga ee lagu soo qabanayo ragga la leeyahay ee la qabsanayo farada badan oo la caaynaya af lagaadeenayo laga fiirsanayna xataa sidee marka arintaasi ay macquul u tahay maxaysa tahay walaalayaalow gabadha ninka dhalayna uu u yahay nin lugu dhudhuuban ee mucjiso aad u falxun ayaduna ay qof qurxan u noqonaysa dadka bini'aadamka sida ay u eeg yihiin ko waxa la dhigi karaa de jiinkooda waxay ka keenan meesha ay ka yimaadaan labo environmental ka meesha ka yimaad dhulka haddii anagu aan meel falxun ka nimaanay miyin adinkor meel falxun inaan ka imaanay dan lugu dhudhuubanahay miyin adinku aanan ku dhalinno gabdhaha naga inaan ahayn deen calool buuranahay miyin adinku calool buurnayn daana feer yarna miyin adinku feer yarayn su'aashaan dooni bal marti inaad ogaado maxay tahay aflagaadada intaan la eg gruubyada noocaan oo kale ta ah ee buunbuuninaya in dadka la caayo maxay tahay waxaan dareemi karaa in dadka Soomaaliyeed wirigeed way jiri jirtay gabar iyo nin isku dhaca isku xumaada waxun kala sheega ayaga ku hublaan jirtay
laakiin hadda waxaad moodaa inay soo baxayaan oo soo ballaaranayaan oo aada u soo ballaaranayaan in la yidhaahdo ajnabiga dhaama ragga soomaalida ah la yidhaahdo. Micnihii waa arrin mucjiso ah oo dadka dhibaatada ay u keeni karto aan hadda la qiyaasi karin, laakiin dhibaatadeeda la wey. Meesha ee gabdhaha yararka ee soomaalida ah ee hadda soo kacay ay u ordayaan oo ragga loo caynayo iyo ragga ay doonayaan inay wax u noqdaan waa kuwuma magaaladaad doonaysaan aad u gashaan? Ma kuwa xaalaashii xaraanta kale aqoon baad u cararaysaan? Ma kuwa aydinku dhaqanka ahayn oo bahalada cunaad u ordaysaan? Flagaadada iyo cayda aad wadaan walaalayaalow, maxay tahay? Xee ka imaanaysaa? waxaan ayaanta hore u malayn jiray runtii xaqiiqatan markaan arko gabar nin caayaysa ama waxuun ka sheegaysa meel taagan markaan arko, waxaan u qabi jiray keliya inay tahay gabar un guurkiisi ka noqday oo waxuun go-canaysa unbaan isdhihi jiray. Waan iska shabadin jiray gabar kastoo nin caayaysa markaan arko, waxaan dhihi jiray waa gabar la furay, waxuun go-canaysa dhihi jiray. Laakiin waxaan ogaaday oon xaqiiqatan fahmay in gabdhaha xataa aan la qabin ay raalli ku yihiin in ragga la caayo ayagoon weligoodba rag xumaan ku samaynba. markii la yidhahdo nin soomaaliyeed baa wax sameeyey, awalba nin soomaali buu ahaa ma ogido walaale. War cidda haysa mala war xumaanta dadka ha la fiiriyo, war waxaa jira maxay tahay, war maxaa laga hadlayaa, cid isweydiinaysaa mala, shabaddu ragga waa ku dhegantaa. Waxaan kaloo runtii aan la yaabay oo maskaxdayda ka weyn kuwa la qabo oo reera leh oo gabdho ah oo la dhaqanayo oo walaal laga dhalay oo raggii qabay ay joogaan ayaa maanta waxay raalli ka yihiin in ragga la caayo. Gabadhii maanta la yidhaahda nin soomaali baa waxaan sameeyey maya ma dhahayso. Walaalayaalow, waxaan doonayaa bal inaan idin weydiiyo, dadkii hore soomaalida waxay dhihi jireen ninkii wanaagsan oo meel wanaagsan taga gabar soomaaliyeed baa gaarsiisay, gabar baa ka dambaysay, gabar baa dabada ka riixaysay ayaa ayaantore la odhan jiray, oo maamahay soomaaliyeed iyo hadal soomaalida weyn buu ahaa. maadaama hadda aadna caayaysaan, ma la dhihi karaa ragga soomaaliyeed xumaantiisa adinkaad dabada ka riixaya, maadaama ammaantii wanaaggiisa aad qaadateen, xumaantiisana in adinka aad raalli aad mas-uul ka tihiin ma qaadanaysaan? war fadlan, qof kastoo adinka idinka mid oo markii ugu horreysay oon dhahayo bal muuqaal ha la sheergareeyo ama adin isgaargaarsii, waxaan ka codsanayaa bal qof kastoo idinka mid inuu muuqaalkan yarka bal sheergareeyo, waan ka baxayaa. waxaan rabaa inaad celcelisaan oo caqligiinaad ku laabataan. gabdhaha waxaa loo dhimay oo kuwa aan la guursan iyo kuwa la qabay iyo kuwa dhalan doonaa oo kulligood ka dhex guuxaya oo ragga soomaaliyeed loo qabo, maxay tahay cuqdadaa meesha ka imaatay? muxuu yahay dagaalkan sokeeye ee guryaha ka bilowmay oo dadka ehelka dhexdooda ka dhex bilaabmay ee dadka lagu aflagaadeynaya xaggee loo socdaa? qof kastoo idinka mida bal caqligiisa, qofka intellectual waxuun garanaya dee caqligiisu waxuun soo qaban karo, bal ha isku dayo, bal su-aal bal jawaab ha la isiiyo. everyday waxaan arkayaa tons oo gabdho oo soomaali ah, kuwa aad isleedahay weligood lama guursan ood taqaano oo 17-18 sano jiro hadda soo kacay baa waxay ka marqaati kacayaan ragga soomaaliyeed inay xun yihiin, weligeedna maysan arag. 17 caruur laga dhalay oo gacanta lagu hayo, ciyaalkeeda lagu biilayo oo la garab taagan yahay oo loo hagar baxaya, waxay raalli ka tahay ama marqaati ay ka tahay in ragga soomaaliye ay wada xun yihiin, saqarshaamin yihiin? tii la furay oo guurkeedii ka halaabay iska badaataa meel bayba joogtaaba, maxay tahay waxaanad isugu marqaati furaysaan oo nilii dhimay a gabdhow caqligiina kaashada? weliba waxaan rabaa inaan su-aashaan si aan isleahay si khaasa aan u gaarsiiyo gabdhaha soomaalida ah ee waqooyiga soomaaliya ka yimaada. waxaanba isleeahay waaba meesha way yar tahay in la arko gabar soomaali ah ee waqooyiga ka timid ee rag caayis aad bay u yarta. meesha balaayadu degtay oo 24/7 ragga laga caayo oon laga xushmaynin oo aynu arkeyno dadka balaayada ka sheegaya, waaba koonfurta iyo bariga dhankan weyaan bas dhihi karaa. bal marka waxaan barraa bal kuwii na shisheeye waqooyiga meelaha degan, adinkuna bal isku tago, bal su-aashayda ka jawaabo, bal maxaa loo dhima gabdhahan soomaaliyeed oo saqiir iyo kibiirkooda guuxaya? maxaa loo dhima? yaase kulligood wax u dhimay? maxayse tahay dhibka loo geystay malaayiintan gabdhaedee xanuunsanaya? war waa idin salaamayaa dhammaantiin walaalahaygow, waa iga codsi bal isgaargaarsiiya muuqaalkan oo sheergareeya, cid kastoo caqliga u saaxiibka tahana bal meesha hoose ha ku soo qorto wax alla waxay u malaynayso inay arrintan ka timaaday. waxa laga yaabaa markaan sidaa idhaahdo in dadka soomaali is yidhahdaan wiilkaani maxoogaa stress famil baa haysta. alxamdulilah, anigu horta stress famil ima haysto, dhallinyaro ah oo xaas leh, caruur leh, meel degan, familkiisu ku qanacsan yahay, si qurux badan nool baan alxamdulilah. ilaahay intaa igaarsiiyaan mahad iskale. laakiin waxaa idamqinaya anigu
society naga iyo dadka naga iyo dalka naga wax kasto oo xumaan ku ah wax kasto oo aan u arko inay xun yihiin waxaan jecelahay balan dadka waxaan ka garsiyo marka ha isha badeen inuu ahaadina ninkaani problem baastan problem ma haystay walaalayaal oo waxa adinka in haystana wax aniga haysta waxa adinka hadda Allah dhibaatooyin haystana wax dhamaanta in haysta balaynu aqliga isgaarsiino isfikirne maxay tahay problemka familka dhexdiisa inaga haysta oo 24/7 gabdhuhu ay ugu marqaati kacayaan bal inaan wada xunahay waxaan xala soo geliyay muuqaal yar oo aad iyo aad ula yaabay oo isku dayay bal inaan dadka bal wax ku tuso nin iyo naag dadka madowga ah ma garanayo ninku waa madow laakiin naagta ma garanayo inay tahay dad baa ku hayo waa Soomaali dad baa ku hayo waa Ethiopian dad baa wax kale ku hayo ma garanayo waxa la waxay tahay waxa la ii soo qoray oo inboxkayga buuxiyay intaas oo message oo gabdha ay soo dirayaan oo dhamaantood baan aan aqoonba xaqiiqatan ba mid kasta markii aad akhriso aad arkaysaa inay rag wuxuu ka sheegayso waxaan markii isgaran waayay bal waxa dadkan loo dhimay ayaan bal celceliyay celceliyay bal soo saari waayay bal adinkuna balaalayaalo isgaarsiiyo bal waxuun igu biiriyo bal waxuun ugu biiriyo dadkiina waxuun garanaya waxa la hadlaya dadka aan isleahay waxuun bay fahmi karaan kuwa qeyraysana iska caytamaye kuwa iska daaya hadalkooda qabasho ma laha haddaad wax garanayso bal cilada meesha ka timaada iyo qaabka waxuun looga qaban karo inugu biiriyo waadin salaam iyo dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.